Sasa kuyasana watu kwa ngari hivi, mahali moja hivi, unapeleka polisi ukiwa umeyasana hivi, tutajua yule ako na corona na yule ana ni nani. Sasa hiyo ndio kuzuia au ndio kuongeza corona? Maska af lugu xidana oo yar in naga la xajiclooda maaho. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dabadeel wa alayhi salaam meel kasta adduunka ka joogtid waxaan ku leeyahay Ramadaan Kareem. Maanta halka aan ku suganahay waa magaalada Taney Masalani, waxaanan wareysi la yeeshay dad badan oo magaalada sidaba dad marti u joogo ama dad deegaanka magaalada ah. Mideeda kale maanta waxaan falanqayn ka bixinaynaa arintan oo mask ku xiran maanta oo magaalada tan ee Masalani ay dawladdi ay dadka laazim uga dhigeen qof walba inuu mask xirto. Ayaan rabaa inaan warbixin ka bixiyo dadka inaan dhaxmaro. Sidoo kale waxaan nasiib ku yeeshay inaan wareysto dadka danyarta ah oo maska gadan karin, waayo maskan saa u aragtaanba waxaa la gadaa 100 shilin. Marka dad aan awoodi karin oo gadan karin aa jirtaa. Waxaan nasiib ku helay inaan wareysi la yeesho. Sidoo kale waxaan wareysi la soo yeelanay macnaha dhalinta magaalada ama dicsareyaasha magaalada. Sidoo kale waxaan wareystay mid ka mid ah dadka oo meeruga magaalada Masalani joogo ama kabatolaha ama khaadka iyo waxyaala ku gadaan, yacni sida ay u arkaan COVID-19 oo aad iyo aad argagax weyn adduun weynaha dhan ka qabsaday. Bahalkii afka lagu xirinayay waxaan tolanne, dhar baan tolanne, lacagtaana aan kala baxne, nin iyo naag saqiir iyo oday intaba maanta afka u xiran. Amarkii dawladda ay sheegtay waa u hoggaansanay. Waxaan ka codsanaa dadweynaha nin walba ninka jiraankiisa inuu u sheego halka dawladda ka soo baxay in la raaco. Dadka isku tabar ma aho. 100 shilin aniga ku toshe nima heli karin baa jir maanta. Sarkaaliku waxaan ka codsanaynaa maaskaas dawladda inay soo gaarsiiso. Boda liisa u tihiin macnaha dadka markaa qaadaysiin maaska ma idinka u xiraysaan mise qofku u limaani? Dadna anaga u xiraynaa, dadna saa la imaan. Asalaamu calaykum, anigoo tugtugu ka xamaasho maadaama xamaalatada aan nahay nafsi oo magaalada oo risaqdoonna u naho. Midda koowaad oo dhib nagu haysata maxaa waay dawladda maxay nagu qasabtay maaski inay la xirto? Allah irtay ma diidane anaga daraaluyinti maadaama qabno maski, laakiin maxaa dhibi doon kartay booliistaygay ku qabato qof bil aadan oo adii waday ayaa qasab laga dhigaya maski inaad u xirto. Anagana waxaan doonaynaa waa irsaq salaad irsaq inaan soo irsaqana soo kalumaysano ayaan soo baxnay maadaama corona uu dilaacay oo cabsi weyn aan cabsoonayno maadaama nagula qasbi inaan xiranno mask. Laakiin dawladda maxaa booliista maxay nagu qasbaanaa maski inaan dadka nagu xirno? Maski waa 100 shilin, waa 100 shilin. Markii 100 shilin uu yoo 2 qofaa qaade waa 100 shilin aan ku qaade. Maski waa inay soo gado 100 shilin calaa xabad 100 shilin ka soo bixiso dawladdii. Maski anag bilaash nagu ma keenayso nalameyo dadkii u xira. Maski waa inay 100 shilin ka soo bixiso dadkii shaqaaleyda 100 shilin lay gadaayaan. Marka dawladda maxaan ka codsan lahayn maska in noola keeno dadkii anaga aan u xirno nala u xira. Maski inaan 100 shilin ka soo bixino dadkii eg aan qaadno 100 shilin aan ku qaadayno wax faa'iido naga soo galayo masan jirto. Dawladdii wax dhaqaale inuu siinayso ma laha. Marka dawladda maxaa ku codsan lahayn inay maska noo keento maski aan dadka qoonsayno. Booliista maxay ku qasbay in dambi laga dhigo qofkan wado maxaa maska u xiray? Qof weyn ma qasbi karin. Waxaa la yiraahdaa Maxamed Xuseen Faarax, waxaan ku noolahay dalka ijaara, anigoo waa chairman ee Bodaboda Masalani. Waxaan ka codsanaynaa dawladda Kenya inay na siiso maska. Waxaana la yiraahday maska la'aantiisa ma shaqayn kartaan, qofkaad qaadaysaan waa inaad maska u xirtaan, maskina ma haasanoba. Dawladda waxay tiri maska 20 shilin la gado, haddana waxaa nagala siiyaa 100 shilin meelo qaar 100 shilin. Marka dawladdeena sharafta badan waxaan ka codsanaynaa inay maska nala siiyo, gargaar badanna noola fidiyo magaalada ka shaqaysanayna. Magaalada waa la kala xiray, waa shaqo socoto ma laha. Dadka inay raashin iyo misaacado loo keeno oo loo gargaaraan u baahnay bifadli. Asalaamu calaykum, anaga rada jaarabki jaaran ku hadlahaynaa maashaamaan dawlo qabno inay wax noola taraan leena maadaama aan wada qabin maska af lagu xidhanaa oo ugu yara inay nagala la xajiclooda maaho. Ma dici kartana maaho midaas.
dad islaamana islaamnimadaanyan ku noolnaa alxamdulilah daraaye ma qabno macalaacalayna midda noogu daran waa masaajidka salaadda ilaahay bisha ramadaan oo barakaysan in masaajidah noola furo midda kalena maasa ugu yara maaskan inala siiba waxaan dareensannahay maska naftiis maska oo loo xiranaya macnaha in oo bahalka layskaga celiyo inta badan horta isaga laftiisa ayaa u baahanba in la tacliimiyo sababta dadki maskii waxay xiranayeen muddo dheer bahalkiina wuxuu qaadayaa isaga laftiis jaamsuu qaadayaa iskama bedelayaan marka dhibaatooyinkaasaa jiraan waxaa la dagaalayanana waa cudur haddana wixii macnaha waxaa u suurtagal inuu macnaha uu keeno cudur kaleba middii kale bahalkan intaad xiran tahay wuxuu keenaa waxaan dhaho nose warming oo sanka macnaha inuu macnaha dadkii uu neefta ku xiro carbon dioxide-kii ay macnaha qofka ay ku cirigto oo si fiican macnaha uu neefsan waayo dhibaatooyinkaasaas ka jiraan bahalkii laga qaadaa marka laakiin hase ahaatee hadda kolley wax tacliim oo weyna ma haysano ega waxaan un macnaha in dadka macnaha lagu boorinaya inay macnaha arrinkaa iska booridaan oo ay qaataan maska masalaanina way mahadsan yihiin aad bay arrinkaa macnaha u dhaqangeliyeen inta kale waxaa dhiman waxaa weeyaan in macnaha dadka haddii lagu gargaari karo mask oo la keeno macnaha isbitaalaha kale si ay macnaha dadka aan haysanin u qaataan wanafanyanga vile wanataka hakuna mask wameletea watu wale hawana uwezo kununua mask watafanyaje hao sijui sasa wanatumia vitambaa ile ya makamasi ndio wanaweka kwa mapua alafu ile fomu tukakuja tukaambiwa tukoe mali ya kuosha sinaiona tayari ni hiyo pale sindio sanitizer siwezi ongea nikiweka sauti yangu inapotea na endelea toa kaka endelea basi ni hivyo nimekuelezea alafu hiyo maski umenunua ama umepatiwa hii si unaona si ya serikali imeshindwa na sisi hatuwezi kwa wengi kuliko serikali ungeomba serikali walete ama tuliomba wakulete lakini wakupata hiyo uwezo ya kutuletea nini umenunua na wanatushika tu bure mbelei kama una makosa okay naomba utusaidie vile utaweza